kuna ciyaareedkan xiiso badan ee Xaaji Daari Stadium ee magaalada Boorama ku dhex marayay labada kooxood ee kala ah xidigaha Boorama iyo xidigaha Axmed Gurey oo labada kooxoodba ay ahaayeen labadii kooxood ee kala qaaday koobkii sare ee A iyo koobkii sare B-da isla markaasina koob dhex yaalla ayaa maalintii shalay garoonka Xaaji Daari Stadium ku dhex maray kulankan ciyaarta oo ahaa mid xiiso badan isla markaasina daawashadeedu ay ka soo qayb galeen cid kasta oo xiiseysa sportiska garoonka kubadda cagta ee Boorama ayaa ahmid ay soo dhuuxdhaafsheen bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama tartan ciyaareedkan xiiso badan ee koobka lagu kala qaaday ayaa ahayd mid agaasinkiisa isku dubaridkiisa qabanqaabadiisaba iska lahaa kabtanka xulka gobolka Awdal Muxyiddiin Feeregele ayuu isagu isku xilqaamay inuu ciyaartaasi u soo agaasimo ciyaartan oo ahayd mid ku bilaabatay jawi degan isla markaasina ay labada kooxood ay ahaayeen mid ay qaabdhismeedka ciyaartoodu ku dhisnaa weerar iyo weerar celis ayaa ugu dambeyntii ciyaartu waxay halkaasi guusha ku dhacday kooxda Axmed Gurey iyagoo haysata horyaalka Sirabiida ee dhowaan uu koobkaasi ku guuleystay kulanka kubadda cagta ayaa ahaa mid xiiso badan isla markaasina bulshadii ka soo qayb gashay daawashadeeda ay ahayd mid ay ku qanceen munaasabadda maanta aan u joogno maanta oo taariikhdu tahay 9kii bishii 11aad 2018 waxaan joognaa munaasabad ciyaareed oo loo munaasabadu ay ku saabsanayd kooxdeenii qaaliga ahayd ee xidigaha gobolka Awdal oo karti iyo dadaal iyo aqoon fara badan u soo muujiyay gobolka ahaana ragii ugu cadaaday gobolka iyaga iyo dhalinyartoodi yaryareed oo gruubkii B ahaa oo maanta u qalma inaanu ku tilmaami karno inay ay yihiin iyagana lagu magacaabo sirimada lagu soo magacaabo jiray xidigaha yaryar maanta labada xidigood ba ciyaaray guushu waxay ku raacday yaryarkiiba ku raacday waxaan leenahay aad lagu sacbiyo waxaan u mahadcelinaynaa garsoorka qaaliga ah ninka la yiraahdo Farax Boox oo ah xidiga ka muuqda maanta Soomaaliland guud ahaan gaar ahaan gobolka wada koobasha dhammaantood aynu soo qaadnay waxaan leenahay Faraxna Allaah guuleeyo isaga iyo tiimkiisa ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu gudoonsiiyay shakhsiyaadka uu kaalmo muhiim ah kaga jiray sportska gobolka Awdal waxaa kaloo halkaasi xidiga gobolka Awdal lagu gudoonsiiyay Cabdirashiid Culisay halkaasi waxaa ugu dambeyntii si wadajir ah koobka loo gudoonsiiyay kooxda Axmed Gurey ee ugu qaaday koobkaasi Maxamed Xasan Ismaashid Bere magaalada Boorama.